بسم الله الرحمن الرحيم وبين نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين وحال روائنا السودة ويو وفتي رجل وزارة حمزة عبدي صاحب هذا يقول له وزير هذا حل دبعنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حد كتب هذا يقول جيني وحد كتب هذا يقول جيني هل غفو مرتية إذن كوج أدبان وفر حسنة يضوء عن حالد وقتي هو مناسب صناعة قبل كما يمن لها ما أنت عيتا وما أنت فتح هذا وحانو لحينا ما بين السيول والجفاف فتحات يبي نامس ما نروح حينا لكن وحانو ملاينا التجربة إن إنا نقدوا تمينا كفا إن يسلوه بل إلهي إنا وافتين دون إنا بيها إنتان الحلال هدو أن استعمال مركي بيا نامس كأن وباهان لحين أو أن داخسين تي إيفايرمنت تي يميل بأي حال أنك قالنا سيادة دراد مدر رئيس الوزارة حنا ذو فرحسنا هنا أضو حل دبانا هل كان نقاياتك تي هذو رئيس الوزارة أضو سؤال نقاطي هل وين نقو يري تشتو أتصود ده ده لكي ما لقاع فيها صود ده هزده هده انتها سوان أنسكا لقينا دي سؤال ده واده شغبا ما بايدين تالا حكا عطسد قولها وسيرنا ده حتى كابينت ميتين إن هل كان لو وقبت سيدي وقتي هوري الزارة حس على خير روح تاوان كوال هل دربال هل فردي وقولها وسيرنا ده انتي لو وقبت تاسون وقتش إن سنحقلك حتى الدولة دي ماذا لو تركيها ضعي أيوة نقول سحيل يا لان كان دونا لكن واحد ما أنت إنه يا لاي وحد اللي جسوا قدمينا يا دك تشة صدح بقوله كويس الدنيا على قدر دلايا هذا ما لين إنسان هدي نقول كي بنان كها فار بورتال استعماله وضد كلا قدر دلايا بندوين كي ولا قايا مركا ودن كان عندنا لو ما قلنا الله ما قلنا سود وهذا وحي كلا تلا يا أيوت يا حاجة يا aan uga mahadcelinayaa walaal dawladda federaalka roolka badan ee ku leedahay iyada hay'adda sodma hadda shalay oo kale ay soo gaarsiisay lacag deeq qoyti raashin ha lagu gado dhibka jira uu yahay tan oo kale raashin waa laga yahay deegaanada qaarkood xataa waxaan ka weynaynaa raashin la gado magaalooyinka weydiinayay haafaaf raashina markii la yidhaha meesha kismaayo oo saddex iyo afartan dollar ka noqonaya yurkud oo kale waxay isoo gudbiyeen 79 meelaha qaar 68 meelaha qaar 96 meelaha qaar kod lamaba helayaba waxaad u gado maba helaysid raashin kareete lagu geeya magaalooyina hadda buur dhoobi iyo garbaare iyo raashin ka gadaxtaa ma helaysid waa in la geeyo oo diyaarada lagu daafuro marka waa mas-uuliyaddaana keenaysa in maanta aad waxaa sida loo qaadi lahaa laga shaqeeyo marka aada baan u rajeynayaa intaad joogtaan in bal دولتا iyo institutionada iyo donoriska iyo kulligood waayahan anagu safarada xagaas iyo ayuutadu dhinacyo kale u badnayd bal ayuutadii iyo tii howlgalka ee dagaalka wajigiisa labaad iyo qeyla dhaantan kale iyo inaan kulligeed meel isla wada dhigi doono wasiirro badan oo xisaab nagala dhexaysana way socdaan beena bal wuxuu qorsheynayaa hal arko caafimaadku kireedkiisii meeshu geeyaa weydiinaynaa ragga qaarkood xajkan iska weydiin doonaa xuquuq badan baan tirsanaynaa waan ka hadli doonaa insha allah aada iyo aad baad u mahadsantihin mudan rasi waare ku soo dhawaadiya waftigaagu wa xool meesha kama marna dowladda iyo shacabka reer jubbaland-ba waan uga mahadcelinaynaa soo dhoweynta diiran iyo qalbinoaga reer kismaayo gaar ahaan dee soo dhoweynta iyo dowlad jacaylka iyo martisoorka waa lagu yaqiinay marka waa ku mahadsan yihiin waxaan nimid xilli runtii dhinac marka laga fiiriyo xilliyada dhulku qurux badan yahay laakiin waddanka ka dhaceen fatahaado saameyn taban u geystay runtii guud ahaan dalka soomaaliya iyo dariskaba geeska afrika iyo meelo kale oo caalam ka mid a oo la xiriirta arrimaha isbedelka cimilada arrintaasi runtii xanuun badan bay leedahay meelaha ay saameynta aadka u daran u geysatay waxaa ka mid a jubbaland oo aan dhowr beri ka hor aan tegay doolow oon soo arkay dhibka meeshaas ka jira maantana aan kismaayo ku nimid
waxaan u nimid markay inaan annaga iyo madaxda state-ku baan ka wada tashano iyo shacabka qaybiisa kala duwan sidii aan gurmadkaas wax uga geli lahayn, dadkeennana aan u badbaadin lahayn. Taas waa qodob. Qodobka labaadna sidaad madaxweyne sheegtay, si loog yahay waxaa gabagaba kusii dhow wejigii labaad ee dagaalka lagula jiro khawaarijta, gaar ahaan labada state ee Hirshabeelle iyo Galmudug. waxaan rajaynaynaa inay si degdeg insha allah ay usoo gabagabaysmaan labadaas wejiga koowaad ee dagaalka loogana xoreeyo argagixisadaas. Wejigii labaadna insha allah wuu bilaabanayaa, wuxuuna ka bilaabanayaa south west iyo Jubbaland. Marka waxaan iyadana u nimid bal inaan iska wareysano madaxda iyo shacabka dowladda Jubbaland-ba sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn marka uu roobku haddii ilaahay yidhaahdo uu inaga istaago operationkaas, sidii loogu xorayn lahaa deegaanadan Jubbaland. Waan ognahay inuu dee gobol dhanba maanta inaan gacan lagu hayn hadal dadkiisii tana hadda aad sheegayso, iyagoo wada cadaaban ay boqol boqolka u imaanayaan cidiiba soo gaari karta. Marka in dadkaas loo xoreeyo, deegaanada loo xoreeyo, inaan iyadana iska warsano haddii ilaahay yidhaahdo, arrimahan u socona bay ahayd. Si gooni gooniya iyo si gaargaar ayaynu soo arki doonaa insha allahu tacaala maalmaan idinla joogi doonaa. waanu ku faraxsannahay mar kale soo dhoweyntiina. waa mahadsantiin.